بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسو دواد برنامج معالكة تي فيغا وانو كسو قضانو برنامج بروش رعيغا دواد وحن كسو هذا اللي حلقة دي صدح التوبانات وحن كسو قد شرني عشر ذيني حق أولي هاي قفك إذا سنه مرك كيس أقابة لغسو أوغو waxaanu soo sheegnay inay maxkamaddu saddex marxaladood ay eedeyntu marayso. Marxaladda koowaad waa inta ka horeysa garnaqsiga dacwada, marxaladda labaadna waa marka garnaqsiga dacwada la bilaabo, marxaladda saddexaadna waa marka xukunka lagu dhawaaqo iyo wixii ka dambeeya. Daawo marxaladii labaad baynu kusoo jirnay oo ahayd inta maxkamaddu ay socoto qofka eedeysanaya muxuu xaq u leeyahay. Waxaan soo sheegnay xaqa koowaad uu leeyahay inay tahay in maxkamaddu horteeda loo sinaado. Waxaanu soo sheegnay xaqa labaad uu leeyahay inay tahay in la horgeeyo maxkamo sharci ku dhisan, awood in la keiskeena ka garnaqdo dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Xaqa saddexaad waxaan ku soo sheegnay maxkamaddu waa inay tahay maxkamad furan oo dadka u furan. Xaqa afaraad waxaan ku soo sheegnay qofku inuu beri yahay ilaa ay ka caddaanayso inuu dembi leeyahay. Xaqa shanaad waxaan ku soo sheegnay in qofka lagu soo eedeeyo ama lagu qaado dembi uu sheegu u aqoonsan yahay inuu dembi yahay, isla mar ahaantana qofka laba jeer aan hal kiis maxkamad lagu soo taagi karin, sidoo kalena aan dib loo celinayn xeerka ciqaabta aan dib loo celin. Daawo maanta waxaan gelinaa xalaqadii 14-aad. Waxay ku saabsan tahay xalaqadani xaqii lixaadii ku saabsan tahay. Xaqa lixaadi waa maxay? Waxa weeyaan qofka eedeysanaya xaq u leeyahay in la siiyo waqti ku filan iyo tas-hiilaad ku filan oo uu ku diyaarsado difaaciisa. Qofka eedeysanaya xaq wuxuu leeyahay inuu difaaciisa diyaarsado, inuu waxyaalaha isku difaacayo ee eedan lagu soo oogay iskaga difaacayo xaq wuxuu leeyahay inuu diyaarsado. Laakiinse taas maxay u baahanaysaa? Waa in waqti la siiyaa uu ku diyaarsado difaaciisa, isla mar ahaantaana wax kasta uu u baahan yahay oo u fududaynaya arrintan inuu difaaca waa in la siiya. Dabeed qodobkan saacad waxa uu sheegaya baaqa caalamiga ee xuquulinsaanka qodobkiisa 11-aad faqridiisa 1-aad oo dhigaysa qofka eedeysanaya waa beri ilaa runtii ay ka caddaato maxkamad horteeda, maxkamaddaasoo la siiyey damaanadihii u baahnaa, difaaciisa u baahnaa la siiyey mooyaane qof waa beri. Waxaa kale sidoo kale sheegaya axdiga caalamiga ah ee xuquuqda madaniga ah iyo siyaasadda qodobkiisa 14-aad faqridiisa 3-aad xarafkiisa ba ayaa waxa uu sheegaya qofka eedeysanaya inuu mar kasta oo dembi lagu soo oogaayo la siiyo damaanadaha qodobkaasuu sheegayo, oo ay kow ka tahay in la siiyo qofkaasi in waqtigii uu isku difaaci lahaa in waqti la siiyo ku filan si uu isu difaaco, isla mar ahaantiina tas-hiilaadkii iyo xaalihi u baahnaa la siiyo ee uu ku diyaarsan lahaa eed muxuu difaaciisa si uu isla mar ahaantaana uu qabsado looyarkii ku habboonaa uu isagu rabay. Daawada waxaa haddaba arrintan difaaca aad uga sheekeynaya xeerarka dalka marka la eego, inuu qofku looyar qabsado inuu isdifaaco. Horeyn qodobka usoo sheegnay qofku inuu xaq u leeyahay looyar qabsado, laakiinse qodobkan wuxuu ku saabsan yahayuun waa in loo fududeeyo wax alla wixii uu u baahnaa difaaciisa loo fududeeyo. Marka waxaa arrimahaasoo kale sheegayaa qodobka 15-aad ee xeerka xabka ciqaabta wuxuu sheegayaa qofka eedeysanaya xaq u leeyahay inuu isdifaaco oo looyar qabsado. Sidoo kalena qodobka 116-aad waxa uu sheegayaa qofka eedeysanaya inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco eedeynta la soo jeediyey. Daawada haddaba xaqan marka laga sheekeynayo, su-aasha ugu horreysa waxay tahay waqtigan la leeyahay hala siiyo, waqti ku filan hala siiyo, waa tan xeerarku ay sheegayaane waqtigan ku filan muxuu yahay? Waya su-aashu waqtigan ku fulan ee la sheegaya waxa weeyaan qofkan kiiskiisa marka la eego, dembigan iyo faldembiyeedkan uu galay marka la eego, mawduucan marka lala fogaro la eego, waxyaalaha ku hareereysan marka la eego, kiisku hadduu culus yahay iyo hadduu fudud yahay marka la eego, marka dhammaan la isku wada daro ayaa wax la qiimeynayaa waqti intee le'eg buu u baahan yahay ninkan
lawyerki ama kan kan garyaqaanki waqti intee leeg buu baahan yahay sidoo kiiska uu diyaarsado difaaciisa marka kiisasku way kala duwanaanayaan kiiska sagaar baa loo eegaya kiis yar oo fudud uma baahna diyaarin fara badan iyo waqti dheer in la siiyo kiis culus oo dil ah oo intaas oo wax ay ku guda jiraana looma baahna in la raa saacada ku soo diyaari ama maalinku ama laba casho ku soo diyaari wuxuu baahay waqti qofkaas uu kaga baaran dogo dhammaan uu ku baaro waxa la wuxuu difaaciisa uga baahnaa in la siiyo u baahan yahay sidaa daraaddeed waqtigan lagu ha la siiyo waqti la xadidayo ko iyo lababa jire kiis kasta iyo xaaladiisa ay ku xidhanta kiisasku sida u kala culus yihiin siduu xeerku u kala sheegay waqtiga lagu soo kala gudbinayo haddii jiro waqti uu xeerku xadiday uu leeyahy waqtiga aadeysanaha waa in la kala dacwadiisa lasoo gudbiyaa waqtigaasna waa la tixgelinayaa kiiska culayskiisaa la tixgelinayaa waxaa la eegayaa sida loo helaya cadaymaha loo helaayo waxaa la eegayaa sida khubarada kiiska runtii waxa laga weydiino loo helaya la eegayaa waxyaalo badan baa loo baahaya ninkii garyaqaanka ama qareenka inuu eego arrimahaasoo dhan markay caddaato ayaa la oran karaa waqtigaas qofka garyaqaankaa la siiyey waa waqti ku filan ama maaha kuma filna dabadee kiisaska dhacay waxaa kamida ee ay xuquuqal insaanku ay ka sheekeeyaan weliba lajnada u gaara xuquuqal insaanku ay sheegto waxa weeyaan waxaa dhacay nin eedaysanaa oo dembi lagu soo oogay dembiga lagu soo oogayna wuxuu ahaa dil baa lagu soo oogay dilkii markii lagu soo oogay ayaa lawyerkii u doodayay ayaa arrintii runtii ka baaqday lawyer kale ama garyaqaan kale loo dhiibay garyaqaankii kale loo dhiibay ayaa maxkamaddu kiiska inteed dib u dhigtay ay waxay tiri waxaad haysata 4 saacadood inaad kiiska difaaciisa aada ku diyaarsato kiiskii sidii baa lagu qaaday go-aankiina kusoo baxay lajnada xuquuqul insaanku waxay kasoo saartay go-aan oranaya kiiskaa la qaaday xaq daraa lagu qaaday sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay qofkii garyaqaanka ahaa waxa la siiyey 4 saacadood baa la siiyey inuu ku diyaarsado difaaciisa uu ku diyaarsado isagoo kiiskuna uu dil yahay taa macnaheedu waa maxay waqtigaasa kuma filnayn marka maxaa loo baahan yahay qofkan qareenka ahee doodaya ama qofkan eedaysanahe isagu difaaciisa diyaarsanaya waa in la siiyaa waqti ku filan oo runtii kaga baarandogo kiiskaasa oo ku diyaarsado sidiisu difaaci lahaa qodobka kale halka yaala daawada waxa weeyaan qofkan eedaysanaha ah iyo looyarkiisa waa in loo fududeeyaa dhammaan macluumaadka u baahnaa ee sahlaaya inuu isdifaaco waxaa jira macluumaad badan oo u baahan yahay waxaa jira dokumentiyo cadayma ah oo qofkii qareenka u baahan yahay inuu arko siduu difaaca u diyaarsado wuxuu u baahan yahay inuu nimankii khubarada ah ee qolada xero ilaalintu ay kiiska u gudbiyeen ee kasoo tala bixiyey inay dokumentigooda arkaan waxay u baahan yihiin dadkii la wareystay ee muxuu ahay markhaatiyada ahaa dokumentkooda inay arkaan waxay u baahan yihiin haddii meeshii lasoo baadhay oo baadhid loo diray baadhidii wixii kasoo baxay dokumentigii ka sheekeynaya inay arkaan waxay u baahan yihiin cadaymihoo dhan inay wada arkaan marka qofkii eedaysanaha ah iyo qofkii qarinka u doodayay xaqi waxay u leeyihiin in la siiyo waxay u baahan yihiin oo dhan dokumentiyada iyo faylasha iyo cadaymaha waxaasoo dhan waa u baahanayaan waynay arkaan haddii kale isma difaaci karaan marka run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah in qofkii loo fududeeyo dokumentkii uu u baahnaa in loo fududeeyo waa qodob aada u muhiim ah waxaa daawada qodobka raacaya qofkan eedaysanaha laftigiisa eedan lagu soo oogay waa in markiiba loo sheegaa oo faylkii xero ilaalintu ay ka samaysay kiiska iyo muxuu kiiska qaabkii ay usoo gudbisay isagoo qoraalo dhammaystiran waa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh qofkii eedaysana u helaa si markaa uu runtii uga baaraandogo suu u diyaarsado difaaciisa uu diyaarsado laakiinse haddii faylkii la siin waayaba haddii eedayntii loo soo jeediyo qodobadii lagu haystay iyo wixii lagu haystay aanu ogeynba dee isma difaaci karo qofka marka qodobkan wuxuu sheegayaa uun waxa uu xaq u leeyahay qofka eedaysanay in runtii la siiyo marka eed loo soo jeediyo horta waqti ku filan waa in la siiyaa si isu difaaco sida oo kale macluumaadka u baahanayo iyo dokumentiga u baahanayo isagii garyaqaankiisuba waa in loo fududeeya
waxaan inta raacaya dambiga lagu soo ogeeyay si dhaqsa waa in lagu sheegaa waxa uu yahay inta waxa ku raacaya qofka qareenka waa in loo ogalaada markasta sida ugu dhaqsa badal leh in uu la kulmi karo qofkii qareenka u ahaa si uu markasta xaaladu halkay marayso iyo macluumaadka u baahan yahay ba uga qaato dawada xaqaasi waxa weyn waa xaqi lixaad oo ku soo koobmaya qofka eedaysan in xaq wuxuu leeyahay inuu sida ugu dhaqsaha badal leh u ogaado horta eeda lagu soo oogay isla marhaantaana waqti ku filan lagu loo siiyo si uu si difaaco uuna diyaarsado difaaciisa sidoo kale loo fududeeyo macluumaadka u baahnaa xaqa toddobaad daawada wax weeyaan qofka eedaysan in xaq wuxuu u leeyahay inuu imtixaamo markhaatiyadii kiiska ka markhaatiga ahaa markhaatiyada kiiska la keenayo dacwada nimanka markhaatiga ka ah ninka eedaysanihii xaq wuxuu le inuu imtixaamo inuu weydiiyo su-aalo ku saabsan waxaana ay sheegayaan ma runbaa mise waa been wuxuu xaq u leeyahay inuu kuu isagu keenay ee dhinaciisa ka socda uu meesha keeno oo uu weydiiyo ka warayso siday wuxuu arkaan wuxuu xaq u leeyahay eedaynta qolada usoo jeedinaysa xeer ilaalintu markhaatiyaday keenaanna inuu su-aal weydiiyo oo imtixaamo oo uu soo saaro ma run bay sheeg mise been bay sheegayaana xaq buu u leeyahay marka dawadan qodobkan waa qodob aada u muhiim ah bal ee haddii aanu ninka eedaysanaha aan la siinin xaqan haddaan la siinin oo aanu runtii su-aal weydiinin nimarkii markhaatiyada ahay isaga ka soo horjeeday kiiskaasi inuu dhaco waxba ayaa caddayn la-aan baa dhici karta oo caddayntii loo baahnaa u waayaba haddaba qodobkan si cad waxaa uu qeexayaa qodobka 14aad faqradiisa 3aad ee axdiga caalamiga ee xuquuqda siyaasiga iyo madaniga oo tilmaamaya qofka eedaysanihii marka kiis lagu soo oogo inuu xaq u leeyahay inuu helo oo la siiyo inuu markhaatiyadii runtii isaga dhinaca ka soo horjeeday inuu su-aal weydiiyo oo imtixaamo xaqba uu leeyahay isla mar ahaantiina kuwa isagu uu dhinaciisa ka socdayna inuu u yeedho maragga u furaanna xaqba uu leeyahay dawada sidoo kale qodobkan waxaa sheegaya xeerka xabka ciqaabta qodobkiisa 187 iyo qodobkiisa 188 oo iyaguna sheegaya markhaatiyada in la imtixaamayo oo qofkii keenayna uu imtixaamayo qofkii kale aan keenayna ka soo horjeedayna uu isna imtixaamayo su-aalo weydiinayo xerolaalintuna su-aalo weydiinayaan qofkii eedaysana su-aalo weydiinaya iyo looyarkiisu dawada xaqan haddaba marka laga sheekaynaayo kow waxaa loo baahan yahay qofka eedaysani wuxuu xaq u yeelanayaa ciddii soo eedaysay ee xerilaalinta ahayd markhaatiyadii ay keeneen ay goobta keeneen inuu su-aalo weydiiyo xaq buu leeyahay sababtu waa maxay taalada sababtu waxa weye waxaa la rabaa in laisu baalaas gareeyo xer ilaalinta iyo cadeymaheeda iyo qofka kale ee eedaysanaha cadeymihiisa waa inay sinaadaan waa in ninka garsooraha si siman u dhegaystaa markhaatiyada xer ilaalinta iyo markhaatiyada qofkan eedaysanaha isku miisaan bay saaran yihiin ma kala culusla qofkaasi cadeyntiisu keenaya labada qoloba wuxuu ku amrayaa cadeymahooda inay keenaan labada qoloba wuxuu ku amrayaa markhaatiyadooda inay keenaan si siman buu u dhegaysanayaa isaga garsoore waxaa laga rabaa xaqaa'iqda inuu kala soo dhex baxo iyo factiska keeska inuu kala soo dhex baxo labada qolo waxay jeedinayaan isagu dhinaciisa runtii uu raadin karaa markhaatiyo oo cadeymuu raadin karaa oo u madax bannaan yahay laakiinse labadan qof ee is eedaynaya waa inuu labadaba ka dhagaystaa laakiinse qolo keliyan dhagaysanaya ma jirto kala sarreyna ma jirto xer ilaalintu kama sarrayso qofkaa eedaysanaha kiiskay ku soo oogayaan way u siman yihiin ninkaa garyaqaankee u doodaya eedaysanaha iyo ninkaa xer ilaalintee u doodaya publica iyo qofkaa dhibanaha way siman yihiin xataa waa inaanay jalsada aanay ku kala duwanaan marka qaarba waxaa dhacda qofkii xer ilaalinta ahaa inuu soo ag istaago ninkii garsooraha ahaa kii qofkii eedaysanaa halkaa halkaa la joojiyo oo qofkii markaa xer ilaalinta matalayay uu ag taagnaado ninka garsooraha arrintaasi sax maaha ninka xer ilaalinta ah wuxuu matalayaa waa public buu matalayaa qofkii dhibanaha buu matalayaa
qofka eedaysanaha waa nin ka haysta weeyaan, qofka eedaysanahana lawyerkiisa ma talaaya ama wax dhaca isagoo inuu doodayo, waa inuu isku meel istaagaan. Doodooda waa inay sinaataa, dhageysigooda waa inuu sinaadaa, eegistooda waa inay sinaataa. Midna si gaara looma eegi karo, midna si gaara loolama hadli karo, waa inay si siman kiiskooda u ogaan. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Haddaba maxaa markaa laga rabaa ninkii eedaysanaa? Waxaa laga rabaa caday markhaatiyada uu keenay ninkan xerelaalintu inuu su-aalo weydiiyo, su-aalo uu kusoo saaraya inaanay run sheegeen u weydiin karaa, oo xaq buu taa uu leeyahay. Qodobkaasi dawada waa qodob aada u muhiima. Taasi waxay tilmaamaysaa ninkii eedaysanaha ah lama oran karo markhaatiyo aanu aragba oonu su-aalo weydiinba oon meesha la keeninba ayaa kugu markhaati furay, sidaa darteed baa kiiska lagugu qaadayaa. Lama ogola taas. Markhaatiyo isagu uu su-aalo weydiiyey oo bartaa la keenay waa inay runtii muxuu ka garnaqaan, oy maxkamaddu runtii go-aankay ka soo saartaa. Haddaba daawada qodobka marka la sheegayo, maxkamadda Yurub ayaa waxay soo saartay kiis ku saabsanaa ninba mukhaadaraad buu iibin jiray. Mukhaadaraadkii markuu iibin jiray waa dabagal lagu sameeyey, booliskii baa dabagal ku sameeyey, telefoonkiisii baa la dhagaystay, maxkamaddii baa la soo saaray. Maxkamadda intaa la soo saarin booliskii baa qabtay, waa u yeedheen, waxay dhagaysiiyeen telefoonadii ay ka duubeen, markiiba uu qirtay, uu iska aamusay. Kiiskii baa maxkamadda la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, maxkamaddu iyadoo u yeedhin markhaatiyadii booliska ahaa ee arrintan dabagalka ku sameeyey ee sirdoonka ahaa, iyada oo ninkii markhaati ninkii eedaysanaa aan wax ka weydiinin, telefoonada lasoo qaracay waxa ay yihiin iyo sida isagu u aaminsan yahay, ayay go-aankii soo saartay. Maxkamaddii Yurub, maxkamada Yurubiya maxay xukuntay? Waxay soo saartay kiiskaa laga garnaqay inaanu sax ahayn, uu buryeyna xaqi qofka uu lahaa cadeymaha inuu su-aal ka keeno. Qofka eedaysanay xaq wuxuu lahaa. Dadkan booliskii dabagalay waa in meesha la keenaa, waa inuu su-aalo weydiiyaa. xaq buu lahaa, lama keenin, waa la qariyay. Wuxuu kaloo xaq u lahaa telefoonada laga duubay ee layiri waa laga dhageystay, in maxkamadda horteeda la keeno. Kadib telefoonada hadduu shaki ka qabo, su-aalo weydiinayo, uu leeyahay telefoon sax maaha, uu ka doodo, xaq buu taana u leeyahay. Laakiinse waxa taasi midna may dhicin. Saas daradeed kiiskaas wuxuu noqday kiis aan si saxa loo qaadin. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan cadeymo kasta ama markhaati kasta oo booliisku ay soo dhageysteen oy wax ka soo duubeen oy qoraalo ka soo sameeyeen waa in mar labaad maxkamadda lagu dhageystaa. Mar labaad maxkamadda horteeda markhaatiyada waa in la keenaa. Mar labaad waa in laga doodaa. Ninka eedaysanay waa inuu su-aalo weydiiyaa, waa inuu ka doodaa. Marka qodobkaas wuxuu tilmaamayaa qofka eedaysanayhi markhaatiyada ka soo horjeeda waa inuu su-aalo weydiiyaa ayaa uu ka doodaa. Dawada qodobkan waxa uu sheegayaa ninka eedaysanay wuxuu xaq u leeyahay markhaatiyada dhinaciisa ka socda ee isaga u markhaati furayana inuu maxkamadda ka dalbado in loogu yeedho. Waa xaq buu leeyahay. Laakiinse daawada xaqan maaha, xaq furan maaho. Ma ori kartid boqol markhaati ah laygu yeedho, konton markhaati ah laygu yeedho, maya. Maxkamadda ka go-aan gaadhaysa, maxkamadda eegaysa imisa markhaati baad u baahan tahay. Markhaatiyada daruuriga ahayd u baahan tahay ee kiiskan wax culays ku keenaya ee ka garnaqsigan go-aan ka soo saari kara iyada aqbalaysa. Marka qaar markhaatiyada qaar way kaa diidi kartaa. Haday u aragto markhaatigaasi kiiskanba inaan waxba ka tarayn, way kaa diidi kartaa. Sidaa daradeed go-aanka iyada ayaa iskale. Laakiinse xaq waxaad u leedahay intii macquula markhaatiyada aada wadatay dhinacaaga aada wadato ee kasoo horjeeda xeerilaanta markhaatiyadeeda, xaq baad u yeelanaysaa inaad runtii adigana lagu keeno. Dawada qodobka qodob kala raacaya oo waxa weeyaan, ma jiraan waqtiyo aan qofkii markhaatiga la keeninba meesha. Way jiraan dabcan, yacni xukunka caamka ama qaacidada caamka waxa weya ninka markhaatiga waa in maxkamadda horteeda la keenaa, la dhaariyaa, halkaa su-aalaha lagu weydiiyaa, oo runtii maxkamaddu markaa halka ay go-aan ka qaadataa. Ninka eedaysanahayna uu su-aalo bartaa ku weydiiyaa, xerelaamintuna ay ku weydiisaa wixii iyadu ay rabto. Laakiinse marka qaar baanay dhici kareen in qofkii markhaatiga loo keeno. Waa exceptional cases weeyaan, cases laga soo reebay baa jira. Tusaale ahaan, qofkii markhaatiga ahaa markuu markhaatigii uu furay ee uu booliska uu yimi ee booliska ay ka qoreen u furay ayuu dhinta, dee maxkamadii lama keeni karo. Qofkii intuu markhaatigii furay oo uu booliska u furay
ayuu xanuunsaday xanuun aanu runtii waxba markhaati ku furi kareen dee lama keeni karo qofkii intuu booliskiiba markhaatiga uu furo laga qoray ayaa haddana maxaa dhacay waddankaba uu ka dhoofay marka waxaa jira xaalado badan oo dhici kara oo qofkii markhaatiga aan la keenin oo loo baahanayo in la ictimaado qoraladii booliska qofka ay ka qoreen laakiinse qaacidada caamka waxa weeyaan qof kasta oo markhaatiyo la heli karo oo iman kara waa in maxkamadda horteeda runtii la keenaa weeyaan sidaa dareed bay lajnada xuquuq alinsaanku ay soo saartay gabadh baa waxa dhacday kiis bay markhaati ka ahayd kiis kale ay markhaatiga ka ahaydna kiis dila abuu ahaa markii loo yeedhay ayaa waxaa dhacay maalintii loo yeedhay may iman maadaama aana imanna maxkamadda go-aan bay ka soo saartay laakiin sababta u iman weyda waxa weyaan gabadhani may haysan muwaasalaad ama transport ay soo raacdo baabuur iyo waxay soo fushay may helin taasi waxay keentay inay soo daahdo aanay maxkamadda waqtigeedii iman markii taasi dhacdaan maxkamaddu go-aan bay ka soo saartay kiiskiina way xukuntay lajnada xuquuqalinsaanku kiiska waxay ka soo saartay oo ay tiri kiiskaasi sax maaha sababtana saxan waxa weeyaan qofka markhaatiga ahaa weliba qofkaasi wuxuu u markhaati furayay qofkan la eedeynaya eedeysana ahaa dhinaciisu ka socday marka maxkamaddu waxay lajna urubiya waxay tiri hay-adda xuquuqalinsaanku waxa ay tiri maadaama qofkan fursad uu heli kari lahaa haddii maxkamaddu kiiska dib u dhigi lahayd oran lahayd maadaama gabadhan aanay maanta iman karin beri baan kiiska qaadaynaa dee kiiskaasi sidaas ku badbaadi lahay beri baa la qaadi kari lahaa ama maxkamaddu waxay samayn kari lahayd inay qofka u dirtaba muxuu ahaaya baabuur maadaama labada midna aanay maxkamaddu samaynin macnaheedu waxa weeyaan kiiskaas si saxa looma qaadin gabadhaa markhaatiga ahayd ee iman lahayd ee diyaarka ahayd ee ka daahday maxkamaddii sababtuna ay tahay inaanay baabuur helin eedeeda waxaa qaadanaysaa maxkamadda kiiskaasina sax ma noqonaayo taana macnaheedu waxa weeyaan qofka ee markhaatiga hadduu maxkamadda iman karo oo ay suurtagal tahay waxaa sida saxdi waa in lagu dadaalo qofkii la keeno hadday duruufo gaari imaadaan oo kuwa aan sheegay oo kalaa dabcan markaa waxa weeyaan kiiskii ma dhacaayo laakiinse wixii lahaye markhaatiyo cadamihii kale lahay ayaa lagu salaynaya dawada halkan qodob kalaa ku jira qofkan markhaatiga furaya lafdigiisu marka qaar baanu rabin inuu markhaatiga furaba sababtu ayta naftiisu uu baqanaya ama masaalix gaaru leeyaba u baqanaya da way dhici karta marka maxaa laga rabaa maxkamadii maxkamaddii waxaa laga rabaa markasta inay iswaafajiso qofka markhaatiga masaalixdiisa iyo maslaxada cadaaladda waa inay iswaafajisaa inkastoo waajib tahay in qofku markhaatiga uu furo oo xataa islaamku aada uga hadlay oo qur-aanka ay ku qoran tahay walaa taktumu shahaada waman yaktumha fa inahu aathimu qalbu ay ku qoran tahay oo qofkii uu dambaabayo hadduu markhaatiga furi waayo sababtoo cadaaladii baad meel kaga dhacaysaa markhaatigii haddaad furi weydo cadaaladii lama helayo waa qasab inaad furtaa laakiinse iyada sidaa tahay haddana maxkamaddu waa ina masaalixdaada ilaalisaa oo amnigaaga ilaalisaa oo hadday khatar kaaga imanayso khatartii waa inay kaa ilaalisaa oo hadday masaalix kale kaa xumaanayso masaalixdii waa inay kula eegtaayo kula hagaajisaa waxaasoo dhan baa looga baahanya maxkamadda lafdigeeda laakiinse in markhaatiga aad furto waa shay waajib oo laga rabo oo xaqiiqada iyo cadaaladda lagu ogaanayo daawadee xaqaasi waxa weeyaan waa xaqii toddobaad xaqa sideedaadan kusoo xidhaynaa waxa weeyaan qofka eedaysani xaq wuxuu u leeyahay haddaanu luqadda maxkamaddu ay ku shaqaynayso aanu garanayn in turjumaad loo qabto haddii luqaddan ay maxkamaddu ku shaqaynayso maxkamaddu ku hadlayso aanu qofkii eedaysanahay aanu garanayn xaq wuxuu leeyay in turjumaan loo qabto xaqaasi si toosa waxaa u sheegay qodobka 14aad fariista 3aad ee axdiga caalamiga ee xuquuqda siyaasiga ee madaniga ayaa tilmaamay oo sheegaya qofku damaanadaha cadaaladda inay ka mid tahay ee la rabo qofka in la siiyo in qofkii turjumaan loo qabto haddaanu fahmayn luqaddii uu ku qornaa ahaa luqaddii maxkamaddu ku hadlaysay daawada labada qodob halkan ku jira waxa weeyaan qofku wuxuu baayay turjumaan saxa oo luqadii fahmaya in loo qabto laakiinse hadduu yiraahdo isagoo hadduu yirahdo in luqadii waan fahmayaa laakiinse luqad kalean rabaa inaan ku hadlo taas mid la aqbalaya maaha keliya qodobka wuxuu tilmaamaya qofka aan luqadii garanayn waxbana aan ka garanayn.
taasi waa tokowaad talabaadi halka ku jirta waxa weeyaan qoraalada la isweydaarsanayo haddii aan luqad kale ku qoran tahay isaguna aanu fahmayn xaq wuxuu yeelanayaa qoraalada khuseeya ee muhiimka in loo turjumo xaqu yeelanaya haddaba turjumaanka loo qabanayo iyo waraaqaha loo turjumayo intuba lacag lagu weydiin maayo waa bilaash oo waa xaqu qofkaasi leeyahay oo khasnada dowladda ka baxayo daawada waxaanu kusoo koobaynaa xuquuqda aanu sheegnayona waa qofka eedaysana xuquuq uu leeyahay shareecada islaamkuna si aada u qiimo badan ba uga hadashay xuquuqda qofka eedaysana uu leeyahay bale aada ba uga hadashay difaacidda qof inuu isdifaaco marka laga sheekeynaayo oo qofka uu looyar qabsado waxay runtii ku kala duwan yihiin qaanuunka iyo shareecadu qodobada tilmaamaya koob shareecadu waxay leedahay qofku uu qabsan karaa sidii fuqahadu ay ku tegeen intooda badan hadda qofku qareen uu qabsan karaa laakiinse waajib maaha oo haddii aanad qareenba adigu aanad rabin oo adigu akhribteen isdifaacdo dee waajib kuguma noqonayso laakiinse qaanuunka taa waa ka duwan yahay oo qaanuunka muxuu ka oranayaa qaanuunka waxaa jira xaalada ay waajib tahay inaad qareen qabsataba tusaale ahaan qodobka 17 xeerka xabka xeerka nidaamka garsoorka ee somalilan oo kale markaad soo qaadato waxa uu tilmaamayaa qodobkaasi hadduu kiisku yahay dil ama uu yahay xabsu daa'im ama uu yahay kiis 10 ka badan qofka waa waajib qareen inuu qabsada qofkii xataa aan awoodin inuu qabsadana qodobka 4aad wuxuu sheegayaa xeerka nidaam garsoorkii inay dowladdu mas-uuliyadda qaadayso iyadoo ay ka bixinayso marka qodobadaasi waajib waxay kaga dhigayaan qofkii eedaysanaa inuu qareen qabsado lase shareecadu waajib kama dhigayso waana sida saxda sababtoo waxaa jiraysa marka qaar anigu aanan u baahnayn ba qareen oo raba kiiska inaan qirtaba kiiska waxaan rabo waa kiis culus 10 weeyaan laakiinse waxaan ogeyna dembi aan galay anigu aan rabo inaan ciqaabta qaato dee haddii la yidhahdo qareen baa kuu doodaya dee qareenkii ma rababa marka in lasu qasbo maaha xagga qaanuunku kaaga qasbayo shareecada optionka aday ku siiso haddaad qareen qabsanayso oo sidadood u baahan tahay iyo haddaanad u baahnayn meelaha kale ku kala duwan waxaa ka mid a qaanuunka iyo shareecadu qodobkan markaynu ka hadlayno qareenka ka sheekeynayno qaanuunka marka laga hadlayo haddii aada qareen tahay qofka eedaysanaha ee difaacayso ee adigu aada qareen u tahay waad difaacaysaa mar kasta qofkaasi ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado waad difaacaysa kol haddaad qareen tahay oo maxaad la ilaanaysaa maslaxadda qofka waa qaanuunku siduu dhigaayo maslaxadda qofka eedaysanaha oo keliyaad ilaalinaysa marka haddii maslaxadiisu ay keensanayso isagoo dembiila inaad difaacdo waad difaacaysa haddii isagoo xaq usoo difaaca waad difaacaysa laakiinse shareecadu way ka duwantay shareecadu waxay kuleehay haddaad qareen tahay haddaad ogaato qofkan aada u doodaysaa inuu ku sugan yahay baatil ha difaacin keliya waxaad difaacdaa qofkan xaq markuu ku sugan yahay oo keliya difaacaysa waxaana bartaa kaaga soo baxayaa siday shareecadu uga wanaagsan tahay uga horumarsan tahay cadaaladna uga maxaa fulin og tahay nidaamka qaanuunka ah sababtoo qaanuunku masaalix buu ilaalinayaa qofka eedaysana masaalixdiisa laakiinse shareecadu maxay ilaalinaysaa xaq iyo cadaaladda bartay ku jirto ayay ilaalinaysaa intaasaan kusoo koobaynaa aad u baad umahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh